digniinaha ugu badan ee ku lamaan fariimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada adduunka waxaa ka mid ah inay kor u kacaan heerka biyaha badda, taasoo ka dhigan in deegaano badan oo ku yaalla xeebaha la waayi doono ama biyaha baddu ay ku soo durki doonaan, sababtoo ah waxaa dhalaalaya barafka ku yaalla dacalka waqooyi ee adduunka kaasoo kordhinaya heerka biyaha badda. Haddaba, isbeddelka cimilada adduunka ee baduhu siduu u saamayn karaa xeebaha Soomaalila? Su'aalo la xidhiidha arrimahaasi waxaanu hor dhignay Shaafici Xuseen Muuse oo ku takhasusay cilmiga isbeddelka cimilada iyo daraasaadka deegaanka, ahna maamulaha kalluumaysiga ee degmada Barbara. Sea rise level, in xad baddu ay siyaadi karto oo kor u dalacmayso, waxaa afrijka laisla qaatay in sannad kasta ay baddu siyaado 3 millimitir. 10 sanno waxay noqon kartaa 30 millimitir oo u dhigma 3 centimitir. 100 sannadood waxay noqon kartaa 30 centimitir. Weliba waxaa la leeyahay reydku iyo xadigu kor buu u sii socdaa ilaa 40 centimitir inuu noqdaa laga yaabaa. Haddii 40 centimitir ay noqoto 100 sannadoodba inay biyaha baddu kor u kacaan magaalooyin badan oo imika badda ku dhararan, waxaa laga yaabaa in la waayo waddankeena. Haddii aad eegto Somaliland, haddii aan arrinkaa ku salayno Somaliland bariga iyo galbeedka, waxaad moodaa qaybta barigu Sanaag area inay dhulku dallacan yahay, waa dhul ka sarreeya badda, joogiisa ka sarreeya. Berbera oo kale markaa timaado waxaad moodaa inuu la siman yahay si leefalkay ku dhowdahay. Saylacna waxbaad arkaysaa inay kasii hooseyso. Marka iminka Saylac magaaladii la odhan jiray, waxaad moodaa inay iminka noqonayso jasiirad. Waa magaalooyinkaan odhan karno saameyn ayuu ku yeelan karaa sea rise levelka. Innaga maxayna la gudboon maadaama caalamkii laleeyahay global warming ayaa jira, wax inta ugu badan scientifically proofed ah, wax cilmi ahaana loo cadeeyay ay tahay inaan moogta muxuu dhinno waxyaabaha keeni kara in qiiq badan hawada u gudbo aan una gudubno green energy, energyga cad, sida energyga waxaan jeedaa greenka ama akhtarka ah, sida inaan isticmaalo soolaro oon ka gudubno electricity-gan aan ku isticmaalayna batroolka hawadana ku sii daynaya carbon dioxide-ka. Waxaa la gudboon dadka degan goobaha xeebaha. Qodobka ugu muhiimsan islaahay solution-ka ugu fiican waxa weeyaan, ama xalka ugu fiican, in badda laga durko, in xoogaa badda laga durko, masaafo la siiyo, meel la dego, magaalooyinka deegaanadu ay noqdaan meel joogeegu sarreeyo, taas ayaa ugu fiican. Yurub oo kale imika waxaad arkaysaa meelaha qaar waxaa lagu xidhay dayr laysleeyahay si rais leefalku marka uu siyaado magaalooyinka ha badbaadiyo. Laakiin kolley duufaano ayay keeni karaan, biyahani markay soo dhaafaan meeshoodii waxay keeni karaan daadad flooding aada u sarreeya oo ku keeni kara dhaawac aada u badan magaalooyinka dunida oo dhammaystiran. Waxaana la sheegaa populationka adduunka ee ku nool xeeliga inuu ilaa gaadhayo 600 million, 600 million ayaa ku nool baleerada saaxilka badda. Sidoo kale waxaanu isla su'aashan hor dhignay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka saaxil, Axmed Jaamac Cali. Waxyaaba keeni kara dee waa isbedelka cimilada keeni karta oo caalamka hadda si waan ka maqnaa meelo dee baraf aan jiro, biyo badan ay dhalaaleen, baraf ka dhalaalay, biyahaas marka badda galaana bisha badda waxay keentaa hay taal inay kacdo. Wasakhowga ama lagu daadiyaa laftooda baddu way keentaa inay baddu kacdo. Hubbaa lagu tishaa biyaha oo dowladaha horumaray hubbay ku tishaa. Waxaanu arkano aynu duufaana arkano waxyaalaha ka yimaadeen waa waxyaalaha sababa ka yimaadeen. Marka inaga saameyn weyn waxay nagu yeelanaysaa dadka xeebaha degan dhinacooda, weliba reer guuraaga, dadka reer miyiga aan guurin, inay saameyn ku yeelan doonto xagga environment-ka. Ilaa hadda may duqsimeedka meelaha ugu badan ay kasoo duur kartaa waxa weyaan eriyadan Bulxaar iyo halkan iminka Geeri oo kale meesha la yidhaahdo oo la xoolu daaqaan, Geeridan bay badintan u jirtaa, xoolaha daaqaan, baddu way timaadaa, baddu marka qaarku way timaadaa, dibadda soo baxdaaba. Marka dee waa laga yaabaa haddii baddu high tide noqoto inay eriyada saameyn ku yeelato, eriyada Geeri iyo wixii adhacaday wixii intaa raaca yaa xeebta teesan in ay saameyn ku yeelato. Isbeddelka cimilada ayaa ah mid warwarkiisu uu ku taagan yahay guud ahaanba dunida oo dhan. Cabdisalaam Brown, MMTV.